Odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda deegaanka Arabsiyo ayaa waxay maanta kulan ballaaran la qaateen qurba joogta degmadaasi, iyadoona kulankani lagaga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa baahiyaadka aasaasiga ee degmadaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay: innagu wixii shacbi ahaan aynu dee wax tari karno inaynu geedaha iyo jeexjeexyada diyaasbaro iyo inta gudahaba iyo wixii loo kalaba inaynu jeexjeexyada iyo garanwaaga iskaga goynaa wanaagsan, laakiin maayarka gaadhigiisa in laga saboort gareeyo qurbajoog suldaan caaqil oday barjuwaasi aynu dowladda tuqna nahno gudoomiyaha ku shaqeysosi waa in loo maratarag iyo dumarba leh madaxda qaranka sharafta leh cumar shuhuur weyn yahay wiyadiya tabaal baan idin salaamayaa. Salaanta kadib walaal kale waxaynu isugu nimidnay dantii magaalada baynu isugu nimiday maanta inagoo reer Rabsigood ah. Dantaa magaaladu runtii walaal aad ayaabay u ballaaran tahay. Kolley waa laygaga xogeysan yahay magaalada, laakiin haddana waxaan malaynayaa wax fara badan. Magaalada xogteeda waan hayaa. Ma cashayo weligii ninkii cagaha laabtay. Manfac baa jira aan la cunin oo mowdka ku sidey. Waa Maraykan iyo kale baxshaan madaxda qaatooda. Waxaan aynu hay'adahan aynu ka hadlaynaa waa waxay iyagu doonayaan inay nagu laayaan, waa sun ay noo soo dirayaan. Marka waxaynu inagu qabsano unbaa waxay noo ah. Sajidaha qurbajoogta degmada Arabsiyo dhammaan gobolka Gabeley qurbajoogtoodii baa halkan noogu timid. Runtii waxaan ka wada hadalnay caqabadaha degmada yaala, waxyaabaha hortaagan horumarka, halka horumarku marayo oo xog aan kala qaadanay. Runtii waxyaabaha aanu ilaa hadda qabanay oo aanu waxa guranay inaanu ballan qaadnay in wax badan oo degmadaanu ka qabanayna aanu insha allah la wadaagi doono iyaga. Waxaan uga baahannahay inaanu u bandhignay si fiican baanu ilaa hadda iskula qaadanay. Waxaan isla qaadanay in ay muhiim tahay in shacabka waxa weeye la garab istaago, in xoogga la saaro, in la dhiirigeliyo qurbajoogta laftooda oo waxay qabteen dib loogu celiyo feedback marka wixii ay qabteen iyo wixii uu taray dib loogu guntiya. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee qurbajoogta Soomaaliland, Suldaan Cabdilaahi Cismaan Xasan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada iyo Xaaji Xuseen, waxaan salaamayaa xoghayaha Kowsaar Xaaji Cismaan, waxaan salaamayaa Cumar, dhammaantiin waan salaamayaa. Gaar ahaan ilinteena aad u dadaashay walaalaha, annaguna waxaanu diyaar nahay inta qurbajooga ee maanta halkan joogtay ay soo dhabatay. Aniga Cali Aadan, Khadar Cumar Madoobe, Maxamed Xaamuud, Maxamed Cabdillaahi Aare iyo inta gudajoogaaba waxaanu diyaar nahay inaan la shaqayno hablaha hore u jiray oonu ka gaabinay inaanu gacan siino. Aad iyo aad nabad mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad u amaanayaa luud oo warbixin fiican na siisay caaqilka sheekha dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan waxaan leeyahay reer Rabsiyoodo, magaaladii waad ka seexateen. Waxaan jecel lahay maanta laga bilaabay inaan u guntano